wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa gaaray magaalada cadaado iyagoo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinaya deegaano ka tirsan dowlad goboleedka galmudugga, sida warkan ay ku soo dirtay wariyaheena deeqa abuukar jiino. wafdigan oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya oo muqdisho kasoo ambabaxay waxaa garoonka cadaado ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka galmudug. safarka wasiirka waxaa sidoo kale ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudug, iyadoona ujeedka safarka uu ahaa mid wasaaradda maaliyadda soomaaliya galmudug ka fulinayso mashaariic horumarineed oo ku saabsan dhismaha xarun degmo iyo tababaro la xiriira dhinaca canshuuraha. howlka nasiinada garoonka waxaa si wada jira warbaahinta kula hadlay Cali Xaaji Ibraahin oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha galmudug Maxamed Xayir Nuur, ayagoona sheegay in mashaariicdan horumarineed laga fulin doono deegaano badan oo galmudug ka tirsan. annaga waxaa ujeedada socodkeenna uu yahay inaan muxuu ahay dhagax dhig aan ka qayb galno xaflad loo samaynayo mashaariic aan ka wadno gobolkan muxuu ahay maamulka galmudug, khaasatan deegaanka muxuu ahay mudug. marka waxaan ku faraxsannahay soo dhaweynta fiican oo noo samaysan ee wasiirka dowladaha, wasiirkii oo nala socday maanta oo soo safray, waxay noo tahay runtii fursad weyn ay noo tahay. halkaan nagu yimaadeen in mashaariic hore mashaariic halkan laga fulin rabo oo wasaaradda maaliyadda federaalka ay gacanta ku hayso in ay dhagax dhigaan, taasna aad baan usoo dhaweynaynaa. waxaan u malaynayaa wasiirka marka ugu horreysa ma ahan oo uyimaada cadaadoyiba adeed ma ahan cadaadada haddaan nahay waxaan halays leenahay cadaadkama xigta wasiir kusoo dhawow. wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdulaahi cali ibraahim qaloocow ayaa sheegay in safarkoodu uu yahay mid ku wajahan deegaano ka tirsan galmudug oo ay ka dhagax dhigi doonaan mashaariicyo kala duwan oo ay fulinayso dowladda soomaaliya. waxaanan idinkugu nimid waxay tahay mashaariic ay dowladda federaalka ka hirgelinayso galmudug. insha allah beritaanu wada tegi doonaa sida programka aan ka arkahay. waxaanu mar walbana diyaar idinla nahay in aan wixii suurtagal ah ee dowladda federaalka ay ka hirgelin karto gobollada inaannu keenno. sidaad sheegaysay, aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado cadaado inay yihiin waxay u jeestaan ay qaban karaan. annagana de wakiilaanu naha waxaanu joognaa dowladdii federaalka wixii suurtagal ah inaanu ku soo wareejino gobolkii. mashaariicdan horumarneed ee galmudug laga fulinayo ayaa waxa ay qayb ka tahay fulinta qorshaha horumarinta qaranka oo soomaaliya gobollo badan laga fulinayo. deeqa uu karjiino warbaahinta qaranka cadaado.